kulanti wacan oo wanaagsan daawadale dhigays tele ku soo dhawaada barnaamijkii raad raac oo aad kala socoteen bajka youtube-ka caasimada jeneraal waxaa idiin soo jeedinaya anigoo hawar dheer maa taariikhdana waxay ku beegan tahay 2/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus kooxa dhallinyaro oo abaabulan oo muqdisho ka wada arrin halis ku ah kana cadhaysiinaysa madaxda dalka haddaba arrintaas waa maxay sidoo kale intuu barnaamijkeena raad raac socdo waxaad ku maqli doontaan tiro dad ah oo loo soo qabqabtay qarax kismaayo ka dhacay dhanka kale dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo gobolka hiiraan qodobadaasi qodobo kale xiisa aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena raad imikana kusoo dhawaada sigiyo faahfaahsan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa midowda afrika ee amison ayaa howlgallo ka wada qaybo ka mid a gobolka hiiraan dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa si gaara waxaa looga dareemayaa deegaano dhaca magaalada buulaburdi ee gobolkaas saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka howlgalku yahay sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada magaalada iyo hareeraheeda mas-uuliyiinta ma aysan xaqiijin haddii ay jiraan shakhsiyaad ay kusoo qabqabteen howlgallada oo saacadihii u dambeeyey dhacay deegaano dhaca bartamaha dalka ayaa al-shabaab xilliyada qaar waxay weeraro ugu geysataa ciidanka dowladda iyo kuwa amison waa tahay daawada dhegeysta welin waxaan kudujinaa qaybihii hore barnaamijkeena raad raac imikana qodobka xiga waxa uu noqonayaa ciidamada jubbaland ayaa tiro dad ah kusoo qabqabtay howlgal ay ka wadaan qaybo ka mid ah magaalada kismaayo iyagoona ku bartilmaameedsanaya kooxaha nabadiidka howlgalkan ayaa ka dambeeyey markii xalay qaraxda bambaano lagu weeraray askar ka tirsan booliiska jubbaland xilliay amni xaqiijin u joogeen isgoyska balcad ee magaalada kismaayo ciidamada jubbaland ayaa waxaa saakay lagu arkaya wadooyinka magaalada kismaayo qaarkood si ay uga hortagaan kooxaha lala xiriirinayo maleeshiyaadka ururka al-shabaab wariyaasha magaalada kismaayo ayaa soo sheegay in howlgalka ka socda magaalada lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo lala xiriirinaya falal amni darro wariyayaasha ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada jubbaland ay mararka qaarkood su-aalo weydiinayaan dadka la socda gawaarida gaarka loo leeyahay saraakiisha laamaha ammaanka jubbaland ayaana weli wax waraa ka soo saarin howlgalka ciidamada amniga ka wadaan qaybo ka mid a magaalada kismaayo ilaa wareedyo ayaa sheegay inaanu wax khasaaro ah ciidamada booliiska jubbaland kasoo gaaran qaraxii xalay lagula eegtay isgoyska balcad magaalada kismaayo ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee koonfurta soomaaliya waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena raad raac iminkana qodobka xiga waxuu noqonayaa siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa qabanqaabinayan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalada muqdisho kaasi oo lagu dhaliilayo hanaanka maamul ee madaxda fiidla soomaaliya sida wararka aan ku helayno qorshahan ayaa wuxuu si aada kaga socdaa xarumaha barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada muqdisho iyo banaankeeda kooxo dhallinyaro ah oo abaabulan kana kala socda xisbiya dalka ayaa si hoose loogu xilsaaray hawshan waxayna dhaqdhaqaaq wacyigelin iyo baraarujin ah ka wadaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir dhallinyarada ayaa dadaal ku bixinaya sidii ay dadka 17 degme ee gobolka banaadir isugu soo bixin lahaayeen si ay qayb uga noqdaan banaanbaxyada lagu wado inay ka dhacaan magaalada muqdisho lama oga xilliga ay banaanbaxyadan dhacayaan balse waxaa inagu maqaal ah inay socdaan qorshahaasi waxaana dhanka kale la sheegaya in dowladda federaalka ay dadaal ku bixinaysa sidii ay kaga hortagi lahayd qaar ka mid ah culimada ayaa horey uga digay inay magaalada muqdisho ka dhacaan dibadbaxyo laga soo horjeeday dowladda federaalka soomaaliya guuxan oo horey u jiray ayaa lagu guuleysan inay sidii loogu talagalay u dhacaan maadaama hay-adaha ammaanka ay galeen feejignaan dheeri ah waa taa daawada dhigaysa waxaan isasoo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkana raad raac iminkana waxaan warbixinta kageynaa maxkamada degmada gabiley iyo ciidanka booliiska oo gubay qamrigii ugu badnaay maray arrimahaasi ka hadleen hadalladood waxaa ka mid ah ciidamada booliiska gobolka gabiley waxay dadaal dheer ugu jiraan baadi goobka mukhaadaraadka iyo wax kastoo bulshada dhibaataynaya sida khamriga xashiishada daraagiska iyo weliba dawooyinka iyo cuntooyinka dhacay booliiska ka howlgala gobolka gabiley ayaa si istaba jooga waxay gacanta ugu dhigayaan mukhaadaraad uu khamriga ugu horeeyo si bulshada looga badbaadiyo dhaqanada gurcan ee laga soo xiganayo wadamada reer galbeedka meeshana looga saaro ka ganacsiga mukhaadaraadka maxkamadda gobol degme gabiley xeerlaalyaha guud ee gobolka gabiley iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka ayaa maanta si wada jira waxay duleedka magaalada gabiley ugu gubeen khamri tiro badan iyo dawooyin dhacay oo qaarkood ay daraagis yihiin khamrigan ayaa laga soo qabtay xuduudaha uu gobolka gabiley la wadaago dalka etoobiya maxkamadda iyo xeerlaalyaha guud ee gobolka gabiley ayaa muddooyinkii dambe waxay si weyn ula tacaalayaan in la hakiyo lala dagaalamo dadka dhaqanbayska ah ee caadaysta ka ganacsiga maandooriyaha si bulshada looga badbaadiyo khataraha iyo dhibaatada mukhaadaraadka oo aynu ognahay qofka qabatimaa inuu caafimaadkiisa galaafanayo khamrigan oo ku wajahnaa magaalada hargeysa iyo guud ahaanba somalilan ayaa dambiilayaashii waday waxaa lagu riday xukuno adag oo galaafanaya mustaqbalkooda waxaana ugu horeyntiiba warbaahinta faahfaahin ka siiyey tirada khamrigan iyo halka lagu waday xeerlaalyaha guud ee gobolka gabiley xuseen cali khayre maanta halkan waxaynu u joogan ay u taagannahay inaynu gubno oo burburino khamri ka kooban 307 xabo oo litir iyo dawooyin dhacay qaar daraagisa waxay muujinaysaa runtii dadaalka la sameynayo ee ciidanka booliska ugu horeeyo xeerlaalinta iyo maxkamadda in lala dagaalamo aafooyinka waxyaabaha ku ah bulshada khamrigani wuxuu u socday hargeysa gabiley iyo meelo kale oo somalilan kamid ah maaha wax gabiley oo keliya ku socday inta ugu badan hargeysa la geynayay waayo xuduudda gabiley baa ku taalla wuxuu kasoo geli karaa un waa gabiley dadaal badan baa la sameeyey
انت عيدك بورسكو دداليان دمبيلياشي والله حكومي إلا أفر دمبيلاي مكا يا حكوما أو صدح سنو أفر سنو شان سنو وحيا بالله مدأ يرونتي واحد دريمي دمبيليال كاوليكا بحسنية شرعي قاتلة oo ciidanka gacanta ku dhigi doona waana la qabanaya bo goor ah intay doota ka soo wareegto 10 sano ka soo wareegan mar uu ba gacanta lagu dhigi doona qaar waxa jira 10 sano ka bacdi xarigoodii ka bacdi gacanta lagu dhigay oo xabsiga loo diray iyadoo uu urtay oo dhowr 10 sano qaar ay gaariso ayaa la geeyay marka dambiiluhu yaanis oranin maxaan buu dhaaminaya ay oo tambareeriye cawaaqib aad xun oo de in khasaarinaya mustaqbalkiisa adduunyada ee dambe qofka 10 sano ku jiray uu ba garanaya xabsi shis wuxuu khasaarinaya aakhiradiisa in khamriga ma aha waxyaabaha nafto kaliya qofka marka gacanta ku hayo kaliya taa wax yeeriso bulshada kali wax ku yeeri ka caba bulshada wax ku yeeliya ka ganacsanayna dad buu keybinay bulshada wax ku yeeriya sidaas oo ay tahay ciqaabiisu waa adag yihiin xabsiga dambiyada ugu badan ee ku jira gabadhii waa khamriga marka la tiro koobo dambiyada la gaar loo eego dambiga ugu badan ee khamri ee xabsiga maanta in ugu iyo xarkaha ugu dhaadheer waxay ku jiraan in waa khamriga weeye marka waxa muujinaysa runtii in aanu xaris lahayn qof bulshada iyo naftiisiba wax yeeliya mar labaad baan u mahadcelinay ciidanka booliska oo xuduudda furan ee Itoobiya aan leenahay oo dhan walba ka soo gali karo runtii dadaal badan oo ay sameeyeen haddana uga gaashaan ha dhaafaan waxa oo way dhaafi karaan way dhici karaan waxay dhaafi karaan oo in magaalo kale dhaafaan laakiin xuduudeen aad baa u dheertahay sidii horna xuduuddu maaha runtii dadaal badan baa la sameeyaa waqti badan baa la gelinayaa korbaana aan rajaynaynaa inuu sii qaadan waana waxyaabaha laga sameeyay maxkamadda xeeraantii boolisku runtii aan la xaliyo xashada lahayn sharciga toos loo mariyo weeyii gudoomiyaha maxkamadda gobol degmada Gabeel ee Khadir Ibrahim Jaamac iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gabeel ee Gaashaan la Sare Axmed Saciid Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda ay leedahay in dambiilayaasha la mariyo sharciga si loo joojiyo mukhaadaraadka soo galaya dalkeena Soomaaliland halkan waxaynu u joognaa oo ay taariikhdu tahay 29kii bishii 10aad October 2019 inaynu ku baabeyno 377 litir oo ah khamri daraajina in runtii dibtiisa waa laga waran baalka dibtiisa aad bay noognahay wixii noo geysan weyn ogna waxaynu maanta isu sheegayno maaha in anaga waxa noo yaala maxkamad ahaan bilaysku marka ay soo gudbiyaan mukhaadaraadka baaba aad daran ee la sheegay inagu haya inaanan wax arxana u gelin oo noon u naxariisan oo nu xarig iyo ciqaab adag oo ay noqdaan mid ay ku waantoobaan aanu ku xukunno saako ay 29 bishu tahay oo talaada ah waxaynu halkan isugu nimid inaynu ku gubno maandooriyahan khamriga ah ee runtii aafada ay soo qabteen ciidanka booliisku gobolku xeeraalinta loo gudbiyay ADC maxkamadda uu sii gudbiyay ay ka gaadhay go'aankii isagii eedaysanayaashii lagu qabtayba wixii baxsaday ma wixii la hayay go'aankii ay mudnaayeen magaradaysa xukunkii ay mudnaayeen ay ku fulisay maxkamaddu runtii inaynu saaka gubno ayaynu halkan isugu nimid marka ugu horeysa khamri laysu sheegi maayo ama maandooriye waxa weeyaan waa aafo ummad dad islaam aynu nahay marka ugu horeysa diinta islaamku way xarimtay maandu wixii caqliga dooriya usuusha diintu ilaaliso waxa ka mid a caqliga ayaa kow ka ah way caqligu hadduu lumo cibaado ma jirayso garasho ma jirayso wax walba way lumayaan qofka bini aadamka ka lumayaan sidaa darteed baa loo yidhi mar hadduu caqliga dooriyo waa umul khabaais inaad wax dishid oo naf goysid way kuu fududdahay inaad zinaysatid way kuu fududdahay inaad ilaahay iyo diinta caydid way kuu fududdahay marka caqligii asalka u ahaa garashada xumaanta iyo samaanta markuu lumo oo dooriyo waxa weeye qofka wuxuu noqonayaa qof aan maaragtay waxba aan ka waabaraynin marka ciidanka booliiska runtii maaha intan keliya mar walba waad aragtaana waa la gubaa labadii bilood ama saddexdii bilood mar baa la gubaa markii meel kale dhiga la waayo waa tahay daawada dhigaysanaynta waxaan noo barnaamijkii raadara aad kala socoteen bajka youtube-ka caasimada janaa fadlan hadii aad bajka xusteen subscribe noo saaray sawir bixinaynaan dambe aw la socoteen maasinadeen ha kulanta wacna wanaagsan daawada dhigaysanaynta kusoo dhawaada barnaamijkii raadara aad kala socoteen bajka youtube-ka caasimada janaa waxaan idin soo jeedinaynaa anigoo hawar dheer ma taariikhdu waxa ku beegan tahay 2/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus kooxa dhalinyara oo abaabulan oo muqdisho ka wada arin halis ku ah kana caraysiinaysa madaxda dalka hadaba arintaas waa maxay sidoo kale inta barnaamijkeena raadara aad ku maqli doontaan tirada dad ah oo loo soo qabqabtay
qarax kismaayo ka dhacay dhanka kale dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo gobolka Hiiraan qodobadaas iyo qodob kale oo xisaalad ku maqli doonta inta socda barnaamijkeena raad raac imikana ku soo dhawaada si faahfaahsan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika Amazon ayaa howlgallo ka wada qayb ka mid ah gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaq ciidan ayaa si gaar ah waxaa looga dareemay deegaano dhaca magaalada Buulaburdi ee gobolkaas saraakiisha ayaa shaac ka qaaday in ujeedka howlgalku yahay sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada magaalada iyo hareeraheeda mas'uuliyiinta ma aysan xaqiijin hadii ay jiraan shakhsiyaad ay ku soo qabqabteen howlgallada oo saacadihii u dambeeyay dhacay deegaano dhaca bartamaha dalka ayaa Al-Shabaab xilliyada qaar waxay weerar ugu geysataa ciidanka dawladda iyo kuwa Amazon waa tahay dadka dhigaysta waxaan ku